munaasabada ciid al adha ayaa guud ahaan laga xusay dalka gaar ahaan magaalada Shiinile munaasabada ciid al adha ee 1443 ayaa waxa shacabka saameeyay oo saameyn ballaaran ku yeeshay abaarta maadaama ciidan adha ay tahay ciidda xoolaha la gowraco munaasabadaasi lagu maamusay gadada ciidda ee magaalada Shiinile ayaa waxa culimada diinku ay ka soo jeediyeen faa'iidooyinka ay maalintan leedahay in la gowraco isla markaasina dhiig la dadsho sidoo kale waxaa munaasabadan ciidda saameysay abaarta kala duwan taasoo xoolaha faraha bannaan jiray ay yaraadeen isla markaasina kor u kac dhinaca qiimaha ku yimiday haddaba qaar ka mid ah dadka suuqa magaalada Shiinile abaartan ay saameysay ayaa naga warbixiyay kor u kaca ku yimid sicirka xoolaha iyo sida ay abaartu u saameysay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك هل كان وحان كسو جيدين يا عيد العافية عيد مبارك أنه مقالة ستي ساك آلق وحو مريا نيلك وحو مريا شن إيو طبنكون وفرنك يتوبية ha waxa sidaa keentay awgeed waa abaaraha dhulka lagu hadfaday neefkii qoyan aan helay 15 buu marayaa deylaha uu naga soo gaaray oo waa ka roobku waa ka uu noodaay maanta laakiinse abaartu way na hadfato neefkii qoyan aan la helay waa 15 kun ha waan waxad yeeshiin ragga hadii ilaahay laga helo dawladda yada hoola dhaqatay uu soo gurmada degdeg raxmaan raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak wa antum bikhayr laahaygii ciid loodaxa na gaadhsiiyey yaan ku camdinaynaa ee lagu gaadhsiiya caafimaad qab iyaday bishan uwelina uu loo daayay roobkii karanta madaxiisii saaka waxaan joognaa waa suuqii xoolaha ee magaala madaxda goolka city gaar ahaan magaalada Shiinile xoolaha la kala iibsanayo markaad xaaladeeda sidaa u eegtidna waa xaalad farxadeed abaarihii dadka soo saameeyey ee roob la-aanta ahaa xoolihii intii soo hadhay qiimahoogu saaka kor buu kacsan yahay inkastay bulshadu ay kala boobayso waxaan leenahay abaarta weli lagama soo kaban xoolo dhaqatadu kama soo kaban inkastuu roobku bilow yahay waxa weeye uu bilow yahay hase haatee waxaan leenahay ilaahay waxaan ku codsanaa inuu ilaahay roobka nooliso shacabka dowlad deegaanka soomaalida iyo dowlad deegaan xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida waxaan ku codsanayaa qurba joogtaba in shacabka gobolka city ee abaartu ku absatay loo soo gurmado waxaan leenahay ummadda islaamka ee maanta ciiday soo dhandhamaan meel kastoo joogta cid kastoo dhibaataysan inay u gargaarto ay u soo gurmato dadka abaaraysan uu colkuna helay ay dhibaatadu heshay ha loo soo gurmadaan leenahay gaar ahaan gobolka city galbeedka city meel kastii abaar iyo colba isku habsaday xooluhuna waa sidaaad arkaysaan iibku maanta neefka ugu sareeya waa 15 kun neefka ugu hooseeya waa 7 kun sidaa awgeed waxaan leenahay xoolaha suuqa xarakaadkiisu waa sidaad arkaysaan waxaa leenahay ciid mubaarak wa antum bikhayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa anagoo naana muse abanla reer ku yaala jidanala abaartu aad bay nagu haamsatay xooluhu maaragta intii hore meermeer iyo waxbay ku dhex jireen intiin meemika tumay tuutuujisa unbaa dhulka jeela wax roobla'a rooba oo weli oo daayo maaragtaana ay xooluhu ay weli ay wax ka cunaan weli ma jirto waxaa halkaa xoolaha geeyayla ay tigaada ay kasoo goostaan weli ma jirto hadda abaartu sidii unbay noo haysataa ee suuqana xoolaha joogna dee neefneefkira ee nayl hamaana wixii dhidig horta isagu in xidhan oo meel gaali weday iyo in dhimata iyo in naqanba intaba way leeyihin xoolo wixii roonaa ee dhidig ahaana dee ee labaana waa ka suuqaa la keenay dee oo sixir bararka maantana dee aada ku jira dee neefka hadduu 15 kun hadduu gaarana maaragtaana dee rubicii bariiskiiba ayaaba la siinayaa 2000 oo riyaal buu tagay shakortii 3 kun bay tagtay dee maanta maaragtaana neefka hadduu qiimad ran hadduu noo galana waxba horta faa'iido nooma qabanayo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dee ay ummadda dee iska abaaraysanayd ee gobolka city ah u cumaatay laakiinse degmada Shiinile wixii hoos yaalla uu rooye
لكن والله كل حيوان يجيب بدنه حوله يكبر حيوان جيران إيشين كبار دمنا يا أدي قيل تاي حطي له تاي حوله يا دبر دمنا يان يا دبر ده ما نتاي دمو ده أبارس نسوق كده أنا ناي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودان مناسبة دن عيد دايا وحاي كجد وانت مناسبة دي أوري يدو أي كسب بيجن تحلي دلكو كجرو كروكو عدنا على سعر كيسيدو كلا أبار حوجن تاسو هوسو دكتي دنا وحصو صار كحولها.